ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa booqasho ku tagay xerada ciidanka mareykanka ee beledoogle ee gobolka shabeellaha hoose. Waxaa ka warramaysa wariyaheena shukri caabi cabdi. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa goor dhow booqasho ku gaaray xerada ciidanka mareykanka ee ku taala deegaanka beledoogle ee gobolka shabeellaha hoose ee koonfurta soomaaliya. Rooblo ay wehelinayaan wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo saraakiil ciidan ayaa u kuurgalaya howlgallada ciidamada danab iyo kuwa mareykanka ee saldhigoodu yahay halkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu ku sugan yahay xerada waxa uu la kulmi doonaa saraakiisha ciidamada mareykanka ee ku sugan halkaasi iyo kuwa danab, isagoo kala hadli doona dagaalada ka dhanka al-shabaab ee koonfurta soomaaliya. Waxaa kale oo qiimeyn doonaa Rooble xerada beledoogle oo tababaro gaara lagu siiyo ciidamada kumaandoosta danab ee xoogga dalka soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, booqashadan ee ra-iisul wasaaraha uu ku tagay xerada beledoogle ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda mareykanka ay qorsheyneyso in dhammaan ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha soomaaliya, waxaana go-aankaasi horey ugu dhawaaqay madaxweynaha laga guuleystay ee Trump. Wasaaradda amniga ayaa shaacisay in la joojiyo hubka lala gelayo gudaha garoonka diyaaradaha Eedan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa sii dheereynaya warkan wariyaheena Awais Bashiir. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lala joojiyo hubka lala gelayo garoonka diyaaradaha Eedan Cadde ee magaalada Muqdisho iyadoo laga duulayo ammaanka, xoojinta ammaanka iyo sidoo kale amni darrada dalka kusoo kordhaysa. Wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in la joojiyo hubka lala gelayo gudaha garoonka diyaaradaha Eedan Cadde. Wasaaradda amniga ayaa arrintani u sababaysay kor u qaadidda amniga garoonka Eedan Cadde iyo tixgelinta cabashooyin isdaba joog ah oo ka yimid maamulka garoonka oo ku saabsan ammaanka gudaha garoonka. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay iyadoo la fulinayo amarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa hay-adaha ku socda warqadani iyo kuwa ogeysiiska ku leh intaba in aana la geli karin wax hub ah gudaha garoonka Eedan Cadde si loo dhowro amniga garoonka, waxaana keliya loo ogol yahay in hubka la geli karaan ilaalada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiinta kale ayaa la faraya in ay ciidamadooda la socda iyo hubkoodaba ay ku reebaan iridda hore ee garoonka. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli berihi ugu dambeeyay gudaha dalka ay ku soo badanayeen dadka isu qarxinaya, goobaha dadka ay ku badan yihiin, iyo meelaha ay ku sugan yihiin saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa doorashooyin waxaana dhowr jeer hore gudaha dalka ka dhacay qaraxyo ismidaamin oo ugu dambeeyay qaraxii shalay lala bartilmaameedsaday injineerada Turkiga ee dhisaya waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Midowga musharaxiinta ayaa ka digay heshiis qarsoodi ah oo ay dowladda Soomaaliya la galayso shirkado ka shaqeeya shidaal baarista. Waxaa warkan faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqaadir Jakarta. Midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal digniin ah oo ku saabsan qandaraas shati bixin shidaal oo ay wasaaradda batroolka gelaysa u diray madaxda dowladda, dowlad goboleedyada, labada gol ee baarlamaanka, xilaaliyaha iyo hanti dhowraha qaranka. Qoraalka oo ka kooban laba bog ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya ay dhowaan qorsheynayso in qandaraas shati bixin shidaal la gasho shirkadda Coastline oo hore loo odhan jiray Sam Oil iyo shirkadda la yiraahdo Liberty iyadoo laga digay talabadaasi. Midowga musharaxiinta ayaa waxa ay qoraalkooda ku sheegeen inay xog ku heleen in maalmaha soo socda wasaaradda batroolka ay heshiis qarsoodi ah ku saabsan shidaal sahmin, baaris iyo qodis la gelayso laba shirkadood oo dibadda laga leeyahay, kuwaas oo kala ah shirkadaha Coastline iyo Liberty. Heshiiskaas oo ah halis aad u weyn oo ku soo fool leh masiirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo kheyraadkooda ayaa luuday qoraalka ka soo baxay midowga musharaxiinta. Dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa waxaa 5-bishii Juun ee sanadkii tagay ee 2018 magaalada Baydhabo ku saxiixday heshiiska wadaaga kheyraadka dabiiciga, kaas oo dhigay heshiis walba oo la xiriira shidaal qodis, sahmin ama baaris uu noqdo mid daahfuran
laga dooday la qiimeeyey laguna heshiiyey ugu dambeynna lagu meelmariyey golaha shacabka ka hor inta aan heshiiska la saxiixin ayaa lagu yidhi qoraalka musharaxiinta sidoo kale musharaxiinta midooda ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalka soomaaliya aysan geli karin heshiis sidaal qodis ah oo aan waafaqsanayn xeerarka kheyraadka dabiiciga ah ee dowladda soomaaliya iyo nidaamka heshiisyada caalamiga ah ee shidaal baarista qoraalka musharaxiinta oo ado dheer ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in heshiisyada ay xogta ku heleen oo ay saxiixi doonto wasaaradda batroolka soomaaliya oo wakiil ka ah dowladda federaalka soomaaliya inuu jabinayo heshiiskii dowladda federaalka la gashay hay-adaha dhaqaalaha adduunka gaar ahaan i m f iyo bankiga adduunka islamarkaana halis aad u weyn oo lagama soo kabtaan ah uu gelinayo hanaanka dhinaca xafiiska soomaaliya sidoo kalena ay keeni karto in soomaaliya dib ugu soo celiso shuruudihii ee hore u buuxisay waxaana madaxda dowladda federaalka soomaaliya ay uga digeen inay tallaabadaas qaadaan iyadoo aan wax heshiis ah laga gaarin wasiirka amniga puntland ayaa dowladda soomaaliya ku eediyey inay ka baxday heshiiskii amniga qaranka ee la gaaray cali xasan ayaa ka warramaya wasiirka wasaaradda amniga maamulka puntland cabdisalaam galan ayaa dowladda soomaaliya ku eedeeyey inay ka baxday heshiiskii amniga qaranka ee la gaaray kaas oo ahaa in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iska kaashadaan la dagaalanka al-shabaab waxa uu sheegay in amniga guud ee dalka ay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda dhexe ee soomaaliya balse iyaga ka puntland ahaan ay kaalintooda ka soo baxeen waxa uu intaa ku daray in heshiiskii amniga qaranka ee la gaaray laga fulin waayey gaabis dhanka dowladda ah uu yimid sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay muhiim tahay in si wada jir ah lagu sugo amniga guud ee dalka kaas oo uu tibaaxay in nabad lagu helaayo waxauna ku baaqay in aan la siyaasayn sugidda amniga maxaa yeelay marka laga hadlayo amni qaran ama national security laga hadlayo waxaa muhima dalka xuduudihiisa oo dhan gees ilaa gees bad iyo berriba inay isku xiran yihiin inay isku mid yihiin in layska warhayo arrimaha iyo dhalilaha ugu badanna waxa ay fuulshan yihiin dowladda dhexe ee soomaaliya maxaa yeelay iyadaa laga rabaa waddanka mas-uuliyadda koowaad iyaday saaran tahay waddanka oo dhanna amnigiisa iyaduu saaran yahay annaga ka dowlad xubinka ah dowladaha dhexe ee puntland markaan u hadlayo intii karaanka iyaga ah iyo waajibka iyagii security waa aanu qaadanay wixii naga taf dheeraada waxaan odhan karnaa waa gaabis dowladda dhexe gaabisyadeeda ka mid a heshiiskii lagu heshiiyey amniga qarankana waxa uu ka fuli waayey uu ka dhiqaaqi waayey waa dowladda dhexe ee fila soomaaliya hadda fadhida ilaa la soxona waxaan aaminsanahay inaysan cidna si gaar ah aysan amnigeeda uga shaqayn karin maxaa yeelay argagixisadu waxa ay marba ku dhuumaalaysataa meesha ay u aragto in amnigeeda uu daciif yahay meesha ay u aragto inaan lagala dirirayn si ay meelaha kale oo nabadda ah markaa uga soo weerarto marka waxaan odhan karaa wixii horey u khaldamay waxaa loo baahay in laga gudbo haddeer gacmaha layswada qabsado soomaali waa mid amniguna hadduusan mid noqon amni lagu naalloodo soomaaliya oo dhan lagama wada heli karo mana wada gaari karto marka mar labaad iyo mar saddexaad fariimaha aanu direyno qoryahayaga amniga waxaa weeye amniga yaan la siyaasadayn ammaanka magaalada dhuusamareeb ayaa aada u adkeeyay iyadoona howlgallo ay ka socdaan xaafadaha magaaladaasi ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa ee howlgalka ka ah deegaanada galmudug ayaa xoojiyey ammaanka magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug ciidamada oo wataa gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa lagu arkayaa magaalada dhuusamareeb iyadoona howlgallo kala duwan ay ka sameynayaan xaafadaha iyo goobaha ganacsiga magaalada dhuusamareeb magaalada dhuusamareeb oo ka mid ah magaalooyinka ugu amniga wanaagsan deegaanada galmudug ayaa si weyn looga dareemayaa howlgallada ciidamada iyada oo saraakiisha weli aysan soo bandhigin waxyaabo ay ku qabteen howlgallada ay sameeyeen magaalada dhuusamareeb ayaa sidoo kale waxay ka mid tahay meelaha loo astiiyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada labada aqal ka soo galaya deegaanada galmudug waxaana taasi ay keentay in amniga magaalada si weyn loo adkeeyo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ayaa kulan la qaatay safiirada dalalka turkiga iyo qatar oo saaxiibo dhowla ah dowladda soomaaliya waxaa warkan faahfaahinaya wariyaheena maxamed cabdiraxmaan madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo toddobaadyadii lasoo dhaafay safar ugu maqnaa dalka turkiga ayaa maanta soo gaaray magaalada muqdisho iyadoo uu ka bilaabay kulamo madaxweynaha
دولت قبلت كونفور قلبيد عبد عسيس حسن محمد لفت قرانا ايام مقدشو وحا وكل كل ما سفير كتركة الصوماليا محمد يلماسي سفير كقدر الصوماليا حسن بن حمزة وحانا لبادة دينا عي كوضها لين الرمار دورا وكوسة بسن حالة الصوماليا مدحوينها كونفور قلبيد عبد عسيس حسن محمد لفت قرانا ايا سفير كتركة الصوماليا أمباس دور محمد يلميس واتع سيدي موادنين تركة هاي كوحي اللوبي قرح اسمي دا منتا هاي الشلي لغولي اكتئ وداد حريريس مقدشي افقوي سيدو اكلي مدحوينها كونفور قلبي دا ايا سفير كقدر اي الصوماليا حسن بن حمزة وحا وكلها لي سيدي اللو در در قلين لها مشاريع دا كلا دواني اي دولاد دا قدر اي كهر قلين اي سود ديگان دا كونفور قلبي دا يدو او سفير كو بلانغا دا يا قواشدا هولها سي اي سي در در قلين دونان madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagreen oo ayaan ka qayb gelinin shirka madasha aragti wadaaga ee machadka heritage uu ku qabtay magaalada garoowe kaasi oo shalay la soo gabagabeeyay halka warkaasi aad kala socotaan dhageystayaal waa idaacadda risaale ee magaalada muqdisho markana wararka dibadda armeniya ayaa qiratay jabkii kasoo gaaray dagaalkii ay la gashay azerbaijan dowladda armeniya ayaa waxay soo tabisay in dagaalkii 6-7 socday ee ay sanadkii hore la gashay azerbaijan ay ugu dhinteen dad ka badan kuwii markii hore ay qiratay wasaaradda caafimaadka ee armeniya ayaa sheegtay in ay baaritaan caafimaad ku sameysay in ka badan 3,300 oo meed oo laga keenay jidadka ay ka socotay colaadda gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh qaar ka mid ah dadkaasi ayaa la rumaysan yahay in ay yihiin dad rayid ah colaadii dhex martay wadamada armeniya iyo azerbaijan ee ku saabsaneed lahaanshaha gobolka uu muranku inta badan ka taagnaa ee Nagorno Karabakh ayaa soo bilowday dhammaadkii bishii september ee sanadkii tagay colaadaasi oo bishii november lagu soo abjaray heshiis uu garwadeen ka ahaa dalka ruushka ayaa armeniya dhul badan looga qabsaday waxaana jirtay in labada dhinac ay ciidamo badan oo kumanaan gaaraya ay kaga dhinteen colaadaasi balse ilaa iyo hadda tirada rasmiga ah ee ciidamada armeniya kaga dhintay colaadaasi lama oga wasaaradda caafimaadka armeniya ayaa sheegtay in baaritaan ay ku sameysay meydadka in ka badan 3,300 qof oo ku dhimatay colaadaasi